iska qaadan. Soo maanta maanta waxaa is barbar dhigayna iPhone-ka iyo Samsung-ka, labadeenaba guriga laga isticmaala. Soo marka waxyaabaha u dhaxeeya aniga waa garanaa Soomaa iyo waxyaabaha ay ku kala fiican ku kala faa'iido badan. Ma assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu asxaabta ku xiran Fatoush family seetihiin. Maxaa lahaaya hadaba saa kor ku soo aragteen maantay, waxaan rabaa asxaabta inaan uga faa'iideeyo waxyaabada badan. Dee wixii aniga ii faa'iida idinkana waa inii faa'iida soomaanaha. Soo maanta waxaan naftayda Fatoush-a aan ku dhahay thank you, shaqada badan aad qabatid, hooyada aad tahay, community-ga anaa isdhahaya hebela ii soo gatamaya, anaa isdhahaya thank you. Baan taleefanka isku sii, laakiin wax kale baa aan kula sheer gareyna. Waxa aan kula sheer gareyna waxay tahay dad badan oo waxaa jira taleefanka dalbada, anigu waa ka mid ahaan jiray waagi hore, jecel taleefanada inay wax ku duubaan ama wax ku record gareeyaan ama picture iskaga qaadaan. Soo maanta maanta waxaa is barbar dhigaynaa iPhone-ka iyo Samsung-ka, labadeenaba guriga laga isticmaala. Soo marka waxyaabaha u dhaxeeya aniga waa garanaa Soomaa iyo waxyaabaha ay ku kala fiican ku kala faa'iido badan. Maahan inaan mid xayeysiine, maahan inaan mid caynay, laakiin the truth aan sheegaa reality-ga. Marka taleefankan waxa weeye maxaa la dhihi jiray Samsung 21 Ultra 5G waay. Marka laakiin markii waxaan kasoo dhigtay GB-giisa waxaan ka dhigtay 500 something, saa uga dhigan kartid 500 something. Waxa weeye kuwa kale taleefanka laakiin kama soo qaata caadiga inta dadku u tagaan store-ka ay kasoo qaataan 128 something waay. Mid kale ku xiray 250 badanaa waxaa laga yaabaa dadku inaysan fahamsiisnayn qofkiin uu jecel yahay inuu wax record gareeyo ama uu picture qaado ama uu xiyar taleefanka aad soo bixiyo. Intaan hadlayo bal aan taleefanka qolfka ka fuuqa aan soo bixiyo. Marka taleefanku waa kaasa wixii dhan baa soo raaca buwaagtii wixii dhan waa kaasa, kaamiradiisa iyo wixiisa ool kaamera badan buu leeyahay. Marka taleefankan waa maasha allah waaye, weliba qadda kan lasoo saaray oo cusub inaba caadi maaha. Waxaan ku iri haddaad rabtid inaad video duubtid, hadda kaba soo qaada, waxaan isku barbardhiganaya video duubis marki la yiraahdo Samsung-ka iyo yaa ku fiican iyo ka kale. Kan waxa uu leeyahay kaba soo qaad markaad rabti kaamiradiisa baagga iyo frontiga, laakiin selfie markaa iska qaadisid iyo markaa kaamera gadaalka duubaysid oo yacni aa wax duubaysid. Waxa uu leeyahay wax kasta oo fiijira u baahanta, laakiin kaba soo qaad daarti kalarka dharka nooca aa wadatid. Waxaa la dhahaa kalarka filter baa la dhahaa, filter kaba sii qaar fiicanba, sida aa fotada u qaadaysid, nooca aad rabti inuu kugu soo baxo. Haddaa kalarka cadaan maad xiran tahay, black maa xiranta, all filters buu leeyahay. Hadday ahaan lahayd selfie aad isku soo jeedinaysid iyo haddaad ahaan lahayd markaa baggad gadaal aad u duubaysid. Laakiin reer iPhone maasha allah iga raali, hadanaga gurigeena iPhone waa isticmaalnaa, waxaas oo filter ma aha ya, waxaas oo filtera ma ku sameynayso. Waa inaad videoga sidiisi ku dubtaa, sidiisi haddaad meel kale ku edit gareynayn aad ku soo gelisaa. Laakiin taleefankan maxaa la dhihi jiray Samsung-ka, nooca rabtid ayaad u isticmaali kartaa, ayi kalar aad rabtid aad ka dhigi kartaa oo wax u samayn kartaa. I love it, aniga kulli waa jeclahay. Marka muxuu sameynaya, marka badanaa hadda dadkeena marka aan dalbanayno, horta first waa inaad garanayso taleefanka shaqada aad rabtid inuu kuu qabto. Marka aad gadanayso shaqada aad rabtid inuu kuu qabto. Soo hadda aniga wuxuu shaqo weyn qayb weyn ka qaadanayaa markaan wax duubayo kale, kama soo qaad markaan banaanka jiro. Haddaan u baahanahay in aan video dhaqso iska dubo oo maariga oo kamerada rabin inaan isticmaalo, kamera waa haystaa ka asaga isticmaalaya, wax badan baa loo isticmaalaa. Haddaad rabtid inaad wax ku duubatid, taas waa dadka rabin inaad uga faa'iido. Haddaad rabtid inaad wax ku duubtid oo duubis aad u isticmaashid, waa inaad basataa qaadkiisa GB-ga. Lacagtaba waxay lagugu darayaa kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa kan inuu GB-ga badan inay 150 meelahaas dheer tahay ama $100, laakiin wax badan baa ku heysaa, because 500 something baad heleysaa, ma kaa buuxsamayo. Midka kale waxaan ku naca 128-ka, wax yar oo video markaa qaadid iyo picture qaadid waxay kadib wuxuu ku leeyahay memory is full. Soo taleefanka waa inaa ama delete garaysaa ama wax kale memory kale raadisaa. Laakiin marka aad batisid 500-ka, waxa waaye waa unlimited waaye, waxa waaye
وقت بدن ayaad isticmaali kartaa. marka badanaa istoorka marka la tago hadda in badan ba istoorka ku noqon noqon in badan ba istoorka ku noqon noqon online ka ka dalbada lagu dhahay. soo marka aad ratid badanaa waxa laga istoorka u soo olin nag istoorka si kasta intaan yaray ayaan ay istoorka raadiyo mu olin because anigana ma rabin kuwa kan 100 or 200 ka inaan gato waxaan rabay taleefan qaadkiisu aad u badan yahay oo u badan yahay inaan gato GB-gis u badan yahay inaan gato waxay igu qaadatay in badan saa usugay markii dambe surprise inaan ka helo online ka asagoo diyaar ku asaas online ka ka dalbaday soo badanaa hadda hadda ku jirtid T-Mobile oo store-ka aad ka weysid taleefankii waxaad dhigi kartaa iga dalba maxaa la dhihi jiray online kan ka dalbana ama ayakibaaba dheesa idaba ama adaab lagu dhahaa ka dalbo marka ka dalbada waa inaba caadi maa special qofkii dee sida idoo kale youtubera waxa waay uu ku anfacaya iska ilaali le inaad badsatid markaas oo GB-da aad dhahdid 128 waxaa matartaba intaanu fideoga waa uu buuxsantab kaamiradiisa fideogu duubayo waxaan ku iri barafakti waay barafakti hadday banaan ahaan lahayd haddaad bahalka picture marka hadaad soo zoom garaynaysa oo zoom isku soo dhaweynaysid haddaa waxaan ku iri ay fijar u leeyahay ay wax aad ku samaysid kaamirada ayadaa exactly u samaynaysa haddaa meel dheer wax ka duubaysid haddaad dharka kalarkaa rabti laag maanta aa rabti inaad ku maajgarays hal filter ma isticmaalaysa different wana isticmaalaysa soo maasha alaa dad badan bay su-aalo badan iga weydiiyey marka waxaan isdhahay asxaabta dee kulligood uga faa'iidee ha ka wada faa'iidaysteen dee fatushna waxaan ku iri markasta waxaan su-aalo badan haddii laiga weydiiyey waxa waaye yaa waa soo sheer garayna ma fahmisa waa soo sheer garayna waa soo sheer garayna iPhone-kan wuxuu ku fiican yahay footada picture-ka markaa qaadiso soo ma arag picture-ka ood rabtid kaba soo qaad hadda picture-ka oo exactly siisu kusoo baxay oo waxba aada saarin kaas bis aanu ku arko wax kale ma arko video hadaa ka dubtid organic ku sameynaa marka qofka la waxa laga yaabaa jecel saas dadna umaba isticmaala video umaba gataanba in video ku kor gara waxa si yacni caadi telefoon ahaanba iskaga gataan marka intaas ogaada insha allah sidoo kale dadba wax isoo weydii fatuushay telefoonka unlock-giisa marka aad contract ku jirtid kaba soo qaadi T-Mobile contract ugu jirtaa telefoonka locked waaye soo paymenti hadaa isla markii lacagta bixinayna ood rabti paymenti plan inaad ku bixisid laa kaba soo qaad 24 month aad dhahaysid 24 bilood waxay sameynayaan telefoonku waa kaa loo garanaya waa loo garaysay mean waxa waa sim card kale maku isticmaali karto oo sim card T-Mobile ayaan ma geli karo ayaka iskale annaka iskale maanta haddaa lacagti cash ku bixisid cash aad samaysid waxa waaye waa lagu loo garanaya badanaa telefoonka gudihiisa laga loo garaya soo hadda kayga kale S20-ga anaa loo geri unlock ka dhigay yacni ayakaa loo garaysan soo markaa lacagtii dhamaysid waxay ku sameynayaan ayaka ku daaragtay garayna xaggaas gal unlock baad ka dhigaysaa because unlock markaa ka dhigtid sim card kasta waa ku isticmaali kartaa kaba soo qaad outside haddaa rabtid oo magaalada aad ka baxaysidna ee waddan kale aadaysidna waa isticmaali kartaa soo markaa telefoonka lacagaha dhamaysiin make sure asagana inaa unlock ka dhigatiin si uu yacni qofku u dee wax uba meeshuu rabo uu isticmaalo marka asxaabtayda ay hub inaad ka hesheen telefoonkayga yaa maasha allahda ah maasha allahna soo dhahday asxaabtii rabtay inay ogaato waxyaabaha ay isdheer yihiin iyo waxaasna waxa waa dee waad ogtiin hadda haddaa video duubaysid I recommend this haddaa wax duubaysid yes haddaad picture filter iyo rabtid iyo picture-ka inuu ku qurux badnaado oo risaarid ka yeeshid kan haddii ilaahay ma asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta idaawata aad baad u mahadsantihiin thank you so much subscribe share like kulli isku keentay